marka aan soo galo walaa soo garacaya niman garanay dadkan iyo maxay tiray dooneen aan salaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu meel walba joogtaan ba soo dhawaada aan waxaan jecelahay waxa barnaamijkaygu soo celiyay galabta barnaamijkii aan ka hadlay maan dhameystirin waan isu soo tukanaynay waan soo noqday aan ilaahay salaada ah naga aqbalo waxaan jecelahay inaan halkii ka sii wadno labo qodobo kalena waan ku soo daray xaaladda Puntland tukaraq weliba gaar ahaan niyadana waan ka hadli doonaa waxaan in wax ka odhan doonaa madaxweynaha cusub waan ka qaaday usual waan ka qaaday barnaamijkan yar share gareeya ya ila wax kale meesha iguma jirtaan share unba igu jirtaan moogti barnaamijkan yar share gareeya si aynu bal anigu ma jecli kaliya inaan hadlo waxaan jecelahay in idea in magaranaysa exchange of idea in sameyno of afkaarta la isweydaarsado qof walba sida wax wala muuqato inuu sheego ayaan jecelahay madaxweynahan cusub bay horta ciwaanka waxaan ka dhigay qofna hawada jecelahanin inaad biri magaranaysa ay isku dhacdaan baa laga yaabaa nacdo qofna hawada nacin inaad biri jecelata laga yaabaa yacni waxaan uga jeedaa arintaas soomaalideenna waxaa ku badan laablakac wax loo yaqaano qof baa hal habeen lagu jeclaanayaa waa la ordayaa muuse aabo muuse tusaale muuse aanu soo qaadanaya qof ha wada jeclaanin cali ibnu daalib maqaaladiisii bay ahayd ugu qaalisanayd bay ahayd moogta qof yacnii ha wada jeclaanin ruba ma waxaa laga yaabaa inaad maalin nacdo qofkaa qofna ha wada nicin waxaa laga yaabaa inaad qofkaa aada nacday aada jeclaato bashiir waa walaal waa okay waad soo dhaweynayaa bashiir iyo axmed waa ragga ku jiro dhan soo dhawaada horta ciid mubaarak siyaasadun baan dee madaxa idiin gelinay horta ciid mubaarak dhammaantiinba intii asxaabta intaananu saarag horta mar labaad baan ciid mubaarak leeyahay wali ciiddii baa lagu jiraa saddex shawli mee dhammaan taas waa taas okay marka maqaaladan cali ibnu daalib uu leeyahay barnaamijka noo yaro sheer gareeya gruubada gaarsiiya si dadka usoo jeeda kolle usoo jeedaan dadka shaqo kalama hayaane sa u arkaan okay maqaaladan marka waxaan ka hadlayaa iminka caawa madaxweynaha la doortay madaxweynihii la doortay durbaba sawiraha loo sameeyey laabtaa lagu wada sitaa meel walbaa laga qaylinayaa mustafa cagjar mustafa cumar ninkana kusimu ahaa marka hore madaxweyne ku-xigeen buu ahaa waxaa laga dhigay kusimaha madaxweynaha inta laga soo dooranayo madaxweyne kale horta inaad saa u fahantaan baa wanaagsan waa kusime okay waalaykum salaam shamis walaal waan ku salaamay maadaama uu kusime uu yahay maaha madaxweyne rasmiya maaha permanenta maaha waa temporary waa qof yacnii doorasho inuu qabtuun baa la rabaa wax kale lama rabo marka horta saa u fahan barnaamijka qofkan ciduu doono haado ama ciddaa doonta isxiga dad badan markaas madaxweyne qofka laga dhigay ayay soo abtirsadaano nin walba wuxuu leeyay meel baas ka soo galnaayo saaxiib baanu hayno sawirkiisu soo dhigaayo meelahaasoo la ordaa moogta marka qofkiiba inuu yacni isweynaysiiyo oo dadka u laayo oo qaarna xasuuqo qaarna jeel ogaadan ka buuxiyo dadka laftooda ayaa sabab u ah sababtay sabab ugu yihiin xasan aadan aadan xasan taliya xasan aadan ku salaamayaa all the way from gadar waa ciidanka gadar jooga kamid yahay xasan xasan saaxiibaan kusoo dhaweynayaa waana kusoo qaban doona insha allah adiga laftaada waad nooga horumin doontaa gadar iyo bal waxaa ku haysaan idinka laftiina waad la eegina insha allah barnaamijka inoo sheer gareeya maantana waa si fiican baa sheer gareysan imikana bal ku celiyadi wax kale ma jiraan okay marka anigu madaxweynaha horta marka hore hambalyo hambalyadeeda anigu condition baa ku xidhan anigu halganka markii hore waxaan rabay ninkana waa nin DSSI kasoo jeeda oo dee reer ahaana ogaadeena anigu ololaha markii hore waxaan ku jiray meeshan inuu nin isaaqi inuu meeshan imaato ayaan rabay laakiin waa lagaa guuleysan karaa bahasha marka lagaa guuleysto marka dood bahasha lagaaga guuleysto inaad iska sheegto weyaan horta anigu tiimkaygii iyo wixii aan waday oo dhan fashil baan ugu yaro dhacay fashil ayaa nagu dhacay kuwii baqbaqan jiray iyagu qofka binaadanku maaha inuu fashilka ka baqdo waxaa la yidhaha failure teaches you success dhicistu waxay ku bartaa guusha najaaxa marka hore qofku haddaanu fashilminba oo barnaamij uu waday aanu ka kala kicinba maba guli najaax ma gaadhaba marka anagu meesha waxaan rabnay nin
درينا مش كانوا لكن وين قوي دي إنك هو يدي بدرى إمك اللي هي قرطان درك بلايم بس كنا نبعن موقت إمك قاري لسه هذي محلين ها هو يدي بدرى أورير جيسوي يانو حافظ وعصر لك شاكر يا موقت نيك ميل بس إن درجات وانكو سلام ولا لازمكو سلام عيد مارك فيصل إنتي ناي سلامي سنة ركينا وده سلامي إذا ما أنتي مركز مركزهم بعد ذلك وحسوس الدوية يانو قرد درني ماذا يجون أي ماذا حمرتي وحكورنا يان نيك هو يدي بدرى عين كانوا ميلون بدرني ماذا لقسو جلني موقت warni kana wada roo ogaadeen horta hooyadii xagaayna geenni nikana way ogaadeen halkankii aan ku jirnayna xogay in waxad mooda in ay cidii inagu ay u rabnay inay noqoto madaxweynaha inaanay noqon okay kaba kale markaa en dadka markaas iyagu sawiradiisa site ee buunbuunay ee horta waxaad facebook ka buuxa dad double face ama double agent wax loo yaqaan en ona laftaas waa double agent ee kolba iyagu marna reernimada ku waxay la soo baxaan shaarka reernimada marna halginka Soomaalinimada marba calan dad baa noocaas jira barnaamijkan oo sheegaray waxa jira dad aan iyagu waligood ay loo meel bay istaagi kirin meel walba wuxuu rabaa inuu influential ka noqdo mar wuxuu soo xirnaa shaarka reernimada mar ee shaarka Soomaalinimada iyadoo Soomaaliya iyo Soomaaliya lagu qeylinayo Soomaaliya toos lagu qeylinayo adiga arkaysa laakiin dadkeenu wax ma garato weeyaan ma fahmaan siyaasadu sidee u socoto Cabdi Ilay Brigid dooyto arimo ciq ku noqdeen dadku kiciyo xuri shidaalkeen baa la nagu haysta Soomaaliyan waxan ka go'ayna Ethiopia siyaasad noocaas ayaa dad badan ku raaceen dad badan oo imkaalkan ka daawanaya ayaa Bariyas saa ku raaci Cabdi Ilay yiri ee ninkani Soomaaliya wuxuu rabaa inuu goosto marka weyna taageerna waxa soo dhanbeen baheen fuubeen fuu waxa fuu la ilaama taqanan waxaan waxba ka jireen baheen la shay waxa ka jira maheen okay Cabdi Ilay waa tagay caawana dajeel buu ku jiraa een waxa weeye dadkii uu dilay biyi dambin qutilad ilaahay subhanahu wa ta'ala dhalimka markuu qabto in akhdahu aliimu shadiid si adag buu qabtaa dhalimka kama baxsado ninkaas uu dhalim buu haa isagii wixii la shaqeysanayo dhanba isaga halka ay naga dhig Mustafa caaw meesha la keenay een horta markii hore waan soo dhaweeyayna waan u hambalyeeyayna laakiin wali anaga calaamad su'aal ayaa noo saaran ninkan een qoraalo badan buu ka sameeyay Facebook-ga waan arkay oo xogay waan akhriyay een dadku seen markii horeba sheegay in fiican oo deegaanka ka warhay oo Cabdi Ilay mar badan ka soo horjeestay oo dhaliilay oo weeraray oo ee walaalkii halgan badan ee reerku lagu laayay dadkoodii wax badan og oo deed meesha dalka joogo oo meel looga bixin weyn waxa soo dhamarka la eego een waan soo qabanayaa okay waxa soo dhamarka la eego een waxa soo maxsuurka ku soo baxaya waxa ah inuu yahay qof de la shaqeyn kara dawladda federaalka meeshana barnaamij baan idii sheegayaa dadka Soomaalidu siyaasada aad u ma fahansana dawladda Ethiopia federaalka Eebey Axmed oo hoggaamiyaha ka yahay ra'iisul wasaaraha ka yahay waxa ay rabaan cid la shaqeysa qof yaani communication-kiisu fiican yahay oo dawladda la shaqeeya horta la rabaa oo dawladda la shaqeyn kara ujeedada Soomaaliba loo daneynaya maaha deegaanka loo daneynaya maaha prioritize awlawiyad waxa la raa luqad carabiga lagu raadaa ama prioritize waxyaabo ay kala horeeyaan en washay walbana yaani saa sunnaha way wax walba ay kala horeeyaan marka prioritize ku waxa weeye marka hore waxa la eegaya dawladda ay la shaqeyn kara macnaheedu marka la shaqeyn kara awaamirta ee communication ku marka la dhiganay communication ka arday jaacado ay ku jiraan ma filaya in aan iska hadalno ma communication ku wuxuu ka yimid jiray abweed ku xag sare ku yimid jiray ama order isku wax loo yaqaan order isku xag sare ka imaadaan order isku xag sare ka yimid jiray markii communication ka dhigan jirnay oo command isu liba weeyaan command it's not request ma aha yani wax laga bariyo ninka xag sare markuu joogo madaxweynaha yahay deeq qoysato dhaw xag sare markuu joogo de order isku ku siinaya iyo command is ama ruku siinaya wax kale waxa samay marka waxay rabaan iyagu dad ay amar siiyaan oo yiraahdaan saasa samee ninkana wuxuu baa loo keenay amar xaasil umuman isku duub waa reer hebel iyo waa reer caan kan iyo waa reer qansax iyo waxan ka bax in dawladan Ethiopia ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ka ninka dir inuu si toos ah loo shaqeeyo awaamirtana sideed u qaato awaamirtaas waxay noqon doontaa qaar negative iyo qaar positive labadaba oo deegaanka qaar ay ka deegaanka ka farxiya iyo qaar ka cariisiya labadaba way noqoneen oo ma aha yacni awaamirta lagu siinaya wuxuu dhan ma hadii wax yaani wada positive ma noqonayaan marka waxa kale oo la rabaa in dadkii dambiyada galay
لصفيو يمكن بار قدومي بران كوتي ليري احمد شيده ما شنو فيري انفلوينشال فيجر وين وا نيكا يمكن قدوميها حسبغا وانا نيكا او سامينتا بدن لا ميشا دد بدن بو يري اسو خربا ددكي عبديلي مقران ساي ان كو هرير سنايو دن دنبيغا سميي انو ميد ميد ان حيدك لو سارو او ددكاس لا قبطو لا خيرو حبس لا جيو واد سو قبانيا اوكي اني واي ادو ايتوبيا انو نيكا لا سيفان لو شقيهو ايتوبيانا ان دنهيدا اي ميشن ا كشقيسو او ددكان اي مغران سايغو ان اوردر غريان او ديم ايغو مامولان ان ددكان ايغا مامولاي موقتي ما ها يعني ان ان جو وحال ما هو دولد وين سيستم كدولده دي شود براكتايز ددكان ميشن لكينيا وين براكتس غريان وخي دولده اي سو جيديسو اون لاغ هوريمان تاس واتاس اور دانتا ديرتنمو ميشو وي كوجيرتا او دي تاس وا ودا وين ترس كلي oo ee qofku markuu mar walba meesha hayo wuxuu de keenaya meesha oo dadku keenaya meesha waa dadkiisa ayuu de awood siinaya sida lagu yaqaano ee bashir iska daawaa cidudan langaaba hada iska dadi maxaa ya leena kase langaab ween miya waxa la raadaa LTD ba la raadaa moqti leena kase tanada daarood LTD ba loo yaqaan saddex xarfa la soo gaabiyay raadde geesuna soo ma yaqaan LTD baarada moqti qolada marka iniga da en okay marka anyway aan ku soo noqdo mowduuca marka hadaba en ee waxa soo dhandana soo dhangu jiraan dana siyaasiya jira dana gaara jira waxa soo dano in isku hor imanaya in la iswaafajiyo la raba ana qana saw soo badanaysan wax yiri kaadi ana luqad qeyd ka soo saaray okay qodobka kalaan ka hadlay waa maxay waxaan ka hadlayaa in ninka la raa maxaan cunaa iyo maxaan cabaa ninka la raaxdo in sulub la raaxdo oo ka hadlaysa in sulub mowduuca hor aan ku soo noqonayaa laakiin waxaan rabaa dadka inaan brief gareeyo mowduucaan ka hadlay marka qodobada meesha inuu jira mowduuca kalaan ka hadlay waxa weeye in sulub wasiir buu ahaa Soomaaliland wasiir buu ku soo noqday wasiirka dib u dejintu ahaa wuxuu ahaa kaadirintii ugu waaweyneed ee xisbigii udub buu ka mid ahaan jiray in badan xilal badan weliba waxaa wasiiradii ugu muddada dheeraabay ahaa isaga iyo ambassador Cawil iyo isaga oo ambassador Cawilna wasiirkii maaliyadda waa kii ahaa isaguna wuxuu ahaa wasiirkii dibadejinta yahulaha guud ayuu ahaa wasaaraddan buu isku haysan jiray labadooda gurweys ka soo horjeedeen saaxiib bay ahaayeen haddaba isaga iyo Cawil maxay ku kala duwayeen horta Cawil waa nin siyaasiya waxaan u badanaa iska ilaaliyaa inuu guul wadeyn aan la dareemayo inuu magaran saay muujisto ag dhimaal hawlal waa cadi okay marka ninkayna sulub la leeyahay runtii maalin dhawto wax weeraray caru weeraray qofka siyaasiga ah waan dareensanahay oo rag qaar baan xil ilaa loo dhiibo aan fariisanba oo dadka qaar baa xilka ku shaqeeya binaadanka ilaahay aad arkayso qaarba hadaan xil aan loo diibin waxa weeye waxaan jira qof aan jiraba uu noqonayo qof aan jirin buu noqonaya marka ninkaasu dadkaas horta kamid yahay wuxuu weeraray marka ninka caara la yiraahdo oo uu sheegay ciyaal carooday dad badan kamay hadal arintaas odayaal kamay hadal gudidii wiilaha hadda war anigu ilaa hadda war aan ka hayo inay u jawaabeen ma jirto dad qaar galabta clip baan ku soo qaatay oo waan ka hadlay salaaman baan ka hadlay dad kale kulli way ka hadli doonaan marka fariintan isaga meeshan u maranayo waxa weeye horta danta ay danta reerku ama danta uu isagu rabo inuu ku hadlo ama afku rabo inuu ku hadlo waxa weeye waa afkiisa qofkuna afkiisa ayuunbuu ku hadli karaa anigu kaanu ku hadlayaa af reer ku hadli maayo af urur ka hadli maayo haddii hadalkaygu waafaqo hadalka gudida fillaahi alxamdiyo de gudidu ma waafaqay oo hadalkaygaas waxa weeye wax loo ictibaaranayaa loo celinaya gudida laakiin hadalkaygu hadduu ka soo horjeedo nidaamka gudidu dhisanta iyo waxa ay higsanayso iyo fishinka ay leedahay hadalkaygaasu laashay wax uu yahay ma jirto oo lama ictibaaranayo markaas ninkaas waxaan leenahay cadaqaataad noqotay taariikhduna way ku qori doontaa waxaan ku leenahay faraha waxaa ka qaad shaqadana ilaahay ba keena
يهب اللي ما يشاء يعز من يشاء ويذل من يشاء إله سبحانه وتعالى قف كدونان عسية قف كدونان دلية قف ابن آذن وكوغو هيا قعان تعاوة أذيقا قاني داوان أذيقا قان برامج كداوان دونا إنو دي وحكو سيو كو عسيو شرف كو سيو مجرد ماذا حتين مدنا إله بابحيا أن لكن قفكو ماذا حتين مدنا مر نصيحون بو رات سدايو قصبو أيو كرات سدايو دي وضحون بو مرا سير رزق بدي رزق لفتيسة قفكو مرنا دي وضع حراشة سحلا بو مرايو ساسا إلهي كرزقة وحق رانيسان يريك هذي بلو يسوق رعينك لو توكلون الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الضير تقدو حماسا وتروح بذان حديثك حوغي مرخي رب العبيد تكوك هيا عني وشاد دين بيكو ترتانش لكن هو وضع عاو أوكي النبي صلى الله عليه وسلم توكل كان لبقى يسمى مركا التوكل ينقسم إلى قسمين التوكل والتوكل مركا إن وحن بانو قدش إذا محل شاهد كان سوقاته أما بيت القسيد كان سوقاته إن وحوالبا ورنتي حارضو ورد مري سوى النروشة إلهي باكو قدري هذا مدحوني نقون يسو هذا وسير نقون يسو وحوالبا ومكتوب عند الله تاسوان قرني لكن ماذا احتني ماذا إن أذكر هذه سو إن هنقولي يو صحن يو إن الجمل نما يو مقرن صار بهدلات يو حاسمة وحاسمة في عناي بهدلات إن كل هذه شو معها ما أنت سعيد صل سقون إن مو صبا وحاين بو حانشري ووسير كأن هؤلاء جود يدو دشين تورن بيسين شو وسارد أدوين وين إما كوالا كلاسار صاري لكن وحاي دو سارد أدوين حاسمة وقصق من دنا وقصق من دنا أوكي مركا anyway waxaan leenahay Saciid Sulub iyo cid la mid ah ee la fikirka ee la aragtida la garaadka ah dhamaantu waxaan leenahay cid ama tashan majirto naftiina yara bixda unba ma tashan laakiin cid kale ama talaysan iyo cid kale oo caawa magaran saayay in afkeeda ku hadli kartaan majirto qof walo isagu saasameeyay oo saa hadlana in cid uu ma tala majirto bal waxaan soo qabanay qofkan soo qabanay nin bay dhowr jeer soo garacay xasan ku soo qabanay xasan ka ay ku mid yahay xaraashaad okay marka carri horta hawliis uu wataa xaradiisi uu jooga xaradii uu furay war xasan soo dhawnaa wa alaykum assalaam barakaat wadow gudoon wanu gudar ma seenu madowday dadka gudar de in laga yibi ana leerka baxt marketing kan ugu jira ana leerka gudar ma seenu madowday ana leerka baxtiiste waxan ku hore hay ma laa leerka baxtiiste waxan ku hore barnaamijkan barnaamij wa fiican saaxib ciid maar korti xasan ma maglasa hello waan ku maqlayaa xasan aadan markii hore soo dhawow rag asxaabo in badan de isku xaafada inayn neebal waxaad markii hore wariga siisaa intaad barnaamijka aanad isku gudagalin iyo qaad qaatayaashan waxaan ka hadlay kulli waad ka waraysaa oo soo dhawow xasan aad isaa sameey asaan naga sameey okay waan dhawey bal waxaad dadka war ka siisaa gadar berdhowt waxaan maqleynay aqartii gadar la keenay waa la iibsaday suuq argeysa 6000 doolar lagu kala siisanayay askartan la soo qaaday nidaam noocay aad ku soo qaaday madawladda Soomaaliya magaceeda ku joogtaan madawladda Soomaaliland Muuse Handaraf hoggaamiyo qaabka noo sharax qaabka meesha ku joogtaan iyo nidaamka wuxuu yahay bal noo sharax kulli carra ku biiraysan aakhirka ugu dambeeya soo dhow assalaamu calaykum xasanow ninkan wuxuu qaybsatay ma qaybsay waa gartay xasan barnaamijka caawa niyow khadka ma khadku maxaa gaagu ka xunyay talo xasanow haddaad maqlayso sorry waan ka xumahay waxaa barnaamijka toos inuugu jira xasan aadan qoobay oo ka mid ahaa aqoonyahankii asalaamu calaykum xasan khadkaagu wuu yaro googo ayaa saaxiib waxaad samaysaa ahaa okay waa lagu soo garaacaya qaar baa soo garaacay sheegaanti waa ku soo garaacaysay laba carre keebaad ka hadlaysaa ku leeyahay waxaan ku war 4.5 kimba loo qaybsaday cidan ka hadlay wad garaysa mowlid Muuse Dacaro oo naga darwaayay daniyo war waxaan ku wari xasan aadanow haddaad si fiican haddaad si fiican maqlayso waa lagu soo koolka messenger ka soo iloodo waa lagu soo garaacayaa waan arkayaa
qaar xaasidiina kusoo garaacaya, bal inaad wax war naga siisaa, warbixin waxaad naga siisaa. Gadar baad joogtaa, ciidanka gadar baad ka mid tahay. Qaabkii lagu soo qaaday iyo qaabkan dadku ku yimaadeen meesha waa qaab nuucee, ma qaab soomaaliya ah oo soomaaliya barnaamijkan idin siisay chaanskan, mise waa laidka iibiyo meelo kale enjoyo kale laidiin soo mariyay? Bal dadka u sharax. Horta dowladda soomaaliyeed ba waxa la siiyey marka hore ummadda soomaaliyeed waan gartay 4.5-kii soomaali wax ku qaybsan jirtaan loo qaybsada. Maxaa tiri, ummadda soomaaliyeed baa la siiyey marka hore barnaamijkan? Ayaa la siiyey barnaamijka, waan gartay. Oo yaa loo soo mariyay? Safaaradeen loo soo mariyay? Ma ilan meesha safaarad laguma lahay, ma safaaradda gadar ee Soomaaliya? Dowladda soomaaliya dadkii beenta loo sheegi jiray. Laakiin ninka wakiilka lasoo siiyey ayaa ah ninka waqooyiga oo waqooyi kasoo jeeda. Ninka magaciis ma noo sheegi kartaa inaad? Cismaan baana si fiican baan u garay. Mustaqbal express si weyn waa saaxiib baan waad garan, si fiican baan u garanaya. Waa ninka weyn oo adiga ninkan xajisa lasoo siiyey dhe mashruuc soo qaatay waan gartay. Oo jeegaanta nin buurtiga kuma laha miya? Jeegaanta wa shaqo kuma laha miya? Haddii aan kaaga sheekeeyay dees 2,150 qof baa jooga imika Soomaaliyeed, 3,000 way ahaayeen facebook hore. Imisaa jooga? 2,150 qof baa jooga. Jeegaanta aad sheegaysa marka laisu geeyo Bariga Galbeed waa 150 qof oo qura. Haddii maqlaysa maa xanaaqday oo caadi intaas waa numberkooda waa lahaya, wax askar noqda la waayey kolley waa filayo askar noqon maayaane axbaday ka baqdaanay. War meeshii muusun bay gaar ka hayaano muusu waa meel aanu cagaa kulega kuwan gebiira lede aabba muusa kaya jeegese waan gartay. Xasan aadan dad badan baa barnaamijka daawanaya, kolley clipkan oo la daawan doona. Bal inaad ruuxkaa marka waxaa tiri 3,000 oo askari baa loo baahan yahay. Dadka iminka meesha jooga gadar imisaa ku joogtaan askarta ciidanka dadka qoran 2,100 qof baad tiri inta kale waayo marka 2,900 baa dhimay, 800 baa soo galaya iyo 50 baa soo galaya oo la sugaya haddii la yidhaahdo bisha 11-na. Jeegaantu waxay ka tahay intaa 2,100 qof. Ah bilaa tilaa war farxad la weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, okay, jeegaanta waxba xanaaqinadana istijiye biyo qawi cabbi hadda xanaaqdaan barnaamijkayga ka baxaba. Okay, waan gartay. Adiga Hargeysaad ka timid, weliba waxaad ahayd dhakhtar baad ahayd, fiilkaagii dhakhtarnimada waad bedeshay, ciidan baad noqotay. Maxaad ciidanka ku dooratay? Imika dhakhtar ciidanka un baa dhakhtar ciidanka ade qayb ka mid a qaybta fiilkaygi weli maan bedelin. Waan gartay. Caarun baad ayaad u noqon doontaa madaxa dhakhtarka caare. Okay, waan gartay. Xasan aadan qoobay nin madaxa, waan gartay. Waxaad tiri weli ciidan xagga dhakhtarnimadii baad kusii shaqaysaa oo qeybta weliba militariga ah dhakhtarnimo aad u hareehee sareysaa weyaan. Maxaa markaa xasan oo meesha laysku baraa? Yaa la dagaalamaysaan askarnimadan xagee? Horta gadar askar maxaa ujeedadu askarnimada in askar laydka dhigo? Ujeedadu maxay tahay? Dowladda gadar ciidankeeda waa ciidan dowladda gadar leedahay. Walaa haddii sujuudigu taalo dawantu kale maxaa sujuudeeda kaa galay? Ka farxaan ciro la dhahay habeen walba sujuudeeda ku sheekeynaya. War oda sujuud yeela detku waxatay salaad mimitu katib. Okay, laba kun iyo boqol iyo konton ayaa waxaa boqol iyo konton qof qoraa magraan saaye jeeganka. Inta kale waa laska garanaya halkaas waxa weeye waa 10 eber weyn, 10 gool iyo 1 gool mi waa eber bedel. Waan gartay. Xasan markaa
waxaad ugu tiri ciidamadaas sobareyo ciidamada ma ku jiraan baylooddo kuwa maariniska barta badmareenno ciidanku noocyada bal u kala baxo bal noo sheeg waa dhammaan waa militari waa militari ciidanku waa militari oodu militari dhammaantood ah war ma tukada mawlid muuse dacarow ma tukada mid aan tukanan baa wuxuu leeyahy sujuud baa kugu taalle bal waxaad faafinaysaeg oo maxaan faafinaya ciidan oo waxay igu jiraan madaxa li bartay militariga sergery bartee mahawreertaaba sergery baratay demiyin demiyin ku dhalay nooga bax meesha war waxaasoo niyo facebooka lagu soo daayay aan waxbana garanayn baa ugu daran nin sergeryga bartaan lah leedar oo madax saraa qatar yaa iska leh qatar waxaa iskale dee garxajis baa iska leh war dhaaf niyo waxaan ku ihi haddii aan ka hadlo ninka odagaad ka hadlaysay jintagaagayga waaweyne horta siciid sulub 8 oo siiraanya dalka joogay buu mucaarid ahaa u xamil kari laa runtii xil wuu qaadan lahay siiraayu bay colahaa inuu wuxuu ogaa inuu siiraaya soo magacaabayn waan gartay sax barnaamij kala sheergaray intiina ku jirta imikana inuu muuse magacaaba ayuu doonayaa caw garxajis baa meesha ku sheekaysanaya iska seexdaan maqlaysaan ogaadeen anugu idka hadl maayo mawduucii waan iska daayay mamika mawduucii raba aan rabay in soo ka hadlay waan iska daayay fadlan iska bax meesha garxajis baa ku hadlay waan dad baan xamannaa inaa noo yaro faaruqiy meesha ogaadeen ka qaray clipkan ku soco ku soco sheegaan macaa iska baxda sheegaan wax lidan waxa weeye haddaba koreel caaraan doonayaa buu xil ku doonayaa ma garatay waan gartay sax ninkaasuna weligii alihiiba maxamed kariimno kugu qorantay oon ku garanaya dare ka hadli maayo ogaadinayaara ka bax meesha fadlan meesha yara faaruqi waan gartay haye khayr ma keeno siciid sulub khayr ma keeno waa ninkiina riyaalo dejiyey meeshuu galaabay ololeysaa dhe wadanina waa ragga looga yaacay buu ku jiraa ee in badan cagaa hayay waan gartay adugu waxaad kolley xasanow de siyaasadood ka hor haysaa siciid sulub maxaa laga yeelaabay maxaanu ka yeelnay siciid sulub siciid sulub waxaan ka yeelaynaa ha deniyo reeraha kale waxay naga xariibsayin doqonka way aasaan markaba way dilaan ismaaciil yare loo dilay buu baahan yahay la jiro aniga dadkiina kale meesha ka seexataan ilaahay ma kurashay meesha garxajis baa ku sheekaysanaya caawe garxajis aan soo qabanno okay ku soco ismaaciil yare sidii ay u shiideen qoladii reer 26 junior koodbuur ha ayaa loo baahan yahay inaanu burcana gaadhin niyo hargeysani gaadhina wa halkaa muuse shaan hoostaa ka galo muuse u tagay isagiyo kacali warcado leedaa ee baktiga xoolihiisu xayawaankiisu cunaysna cunay la midka wallahi dad dulbaca waxaan aqiin markii fa laakiin de waxa wey maxay maqli wallahi waxa loo qoraya niman baa lacag aan qorna siina garaaca bartaa ku garaaca hargeysa ay joogaan wixii jin dagaagay dhan waa la garaacaya xasan aadan inaadar bal waxaad ka warantaa iminka labadaa kuna ciidankaa dee kolley idinku dowlad dee soomaaliya ad siisay scholarshipka waxaana barnaamijkan soo qaaday cismaan baane oo nin garxajisa oo lawada garanayo oo xawaaladda ugu weyn haysta okay marka hawshan soo dhamaysaan horta ciidan gadar baa ciidan gadar oo meeshaa jooga ayaad noqonaysaan mise waddanki waa imanaysaan oo wixii khibrada iyo wixii kala ciidan wixii howlgala waa ka caawinaysaan dadka kolle waddanka intaa jeegaanta joogto waan ka maqannay kolle intaa waan iska jooganay maalinta jeegaanta ka qabato maan tegan laakiin qorshaha kuma jirta in la tagada waa waddankan baa dowladdan baale ciidanka okay marka intaa jeegaanta joogto ma rabtaan inaad tagtaan qorshaha nooguma jirta aan tagno haddaan tagno waa haddaan jabadda carro ku biirno oo warcad wallahi maasha allah okay saddex boqol iyo konton noo garxajisaan ku joognaa garxajise kamandosta u tababaro waanu facayna ma 350 baa tihin wallahi ni meesha waa haystaan iyo 350 aad 350 noo garxajisa joogo waan gartay waxaa ku jira khaali cabdiraxmaan laakiin kuma jira waxaan filaya isagu waa qolooyinka
waa ganacsada xagga ganacsigu ku jiraa dhalinyartiiaas dhalinyartii waaxda maxamuud heybe balyaawooda joogtaan si dadka balbarnaamijka daawanaya dad badan baa laga yaaba inaan anugu ogeyn meesha joogta bal noo soo yaro koor wallaahi rag badan rag badan rag badan de hebel iyo hebel haddaan kuwa garanmayaan qaar badan de kolley waxa weeye meeshan garxadis baa ku sheekaysanaya maad sheegaanta laga qariyay clipkan hadhow waan saaraya clipkan seexda seexda in maadare seexda marka dhaaba igu darantay way soo jeedaan wallahi haye ku socda gudoomiye cabdirasaaq awrfuul in la yidhaa cabdisaaq awrfuul ha waan arkay mar cabdisaaq waan arkay oo waan arkay ha sax sax cabdisaaq haye xildhi baan tiam burco waari ninkaaga hor jeco meesha niyo ka baxnayo wariya ero seexanyo haye ku soco cabdisaaq awrfuul waan gartay adiga nimcaan haye halow axmed kuma ciidankii caare gadar baan wareysanayaa qaybtii ciidankii caare gadar ee gadar joogay baan wareysanaya walaal dadka qaar ba waxay leyin ciddaad wareysansa waa ciidankii caare ee kamaan duuska ah ee dallaayada ku boodi jiray ma jiraan way ciidanka waxaad xasan ii sheegtay qaar bayloodnimada bartaa ma jiraan qaar diyaaradaha militariga sida loo kiciyo bartaa ma jiraan ila waxaan rabnaa qoloon jeegaanta in la weeraraan rabnaa moogta oo diyaaradahaas guuxooda waa in la maqal inaan ku weeraraan rabnaa moogta marka diyaaradaha rag bartaaeegaanta anugu waxaan rabaa dhallinyarada kaxaysa diyaaradaha guuxooda ka dheereeya aana cidba wadin ba droniska ah haga raggaasa loo baahayay muuse raggaasa ku filan waan gartay hal dronis baa loo diraya muuse gabiisa raadaalka sa hal diyaarad iskuma qaban muuse muxuu ku qabanaya iminka muuse ilaahay baan ku dheshay xasan adaan kuwediyay muxuu ku qabanaya iminka wakaas haddii hal diyaarad kusoo weerataan amarkuu sheega moriyo ha warahay dheseerahan joojiya meeshan garxaj waa beit gaaran leen markaa niyo raalle hadan niyo cabdiweli ma waan garta ninki muuse wallaahi waxa weeye way ka taala odigo madaxdiisa wareeriyey habeen walba wuxuu ku fikiraya maxay gacan libaax awana laga soo saaray maxay mashiirkaa la wadaa ninkii caara ma lahayaa ugule sidii gabadh ingiriiska joogto gabadh halkan joogto waxay ku waxay leedahay come back home to somaliland somaliland kusoo noqda idinka waxaa laidku leeyahay somaliland ku noqdo oo dowladiina caawiyo oo dowladdaasoo cismaan baana ayaa barnaamijkan keenayo meeshaana ku joogtaan barnaamijkiinaasa ku joogtaan nidadkan waxa wayaana wallaahi muuse inaydi soo diray qaar u haystaan imika muuse inaydi soo dirsaday oo muuse aa matelaysaan bu haystaan saara dalkan maba wax xukuumaddiisa ka midaan maaa soo baqan karin dalkan waa ka mamnuuca farmaaja ka xayra aha gadar gadar cid ma joogto somaa okay waxaad iga orantaa marka gadar safaaradda soomaaliya ku taalla iyada xiriir noocedi marka wallahi safaaraddu waa safaarad soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed soomaaliumba soomaaliya wixii aan ahayn looma ogola aan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qusayn waan gartay baasaboorka meesha ku joogtaan xasan waa noocme walaal waa baasaboorka soomaaliya dowladda soomaaliya finland hol ku maraya markaasu qadan soo dhow
tekiila soo ki siirayay Muuse isku calaashay labadooda Ethiopia lagu tagi jiray imi kuma Ethiopia lagu ma tagay Hassan aan baa uu ku jiro baash yar sayid kiba ku jira Faisal ma garat sayid tiba ku jirtaa oo wallahi inaan cid kale soo qaban maayne raalaha adba fusaamay saaxad Ethiopia war bashir Ethiopia lagu tagi jiray Ethiopia lagu tagi jiray adna wax salaamay ku salaamay wixii qurac dheer ee sayilada maxamuud heeba wixii aaba soo dhawaada waxa kale oo dhana ilmaad real billaah cali ku naga taga hablahaana soo dhaqan soo dhaw yaa kale meshana halkan iyo jaarsada meesha ku jiraad weeg war jaarsada maan habeenada kale aan doodaa deer dunni u saaxay jaar iyo dadkan iyo aan dirka ka dhignay naga qabsay ilaahay qana haye ku soo Ethiopia raacida kuma tagtay ma iyo markaa waxa tir baasaboorka Soomaaliga ku joognaa ee meesha ee marka ee maxkamad noocyo ku jirtaa meesha ku jirtaa waa meel noocyo kulli gurigaas joogtaa waa qaybkii military ku dhiseen waa guriga dad dabaqyada oo guri dabaqyada lagu tala galay okay mahad abd cali isaguna ma waxa weey mahadkaas ma ciyaasiid ku atalo mad galas xasan okay may aad soo dhawaad wala soo dhaw soo dhaw okay awo seeladii waxa tareenta kaan fasaxbaatiin qoladii waxa iswareysan saqo dheer iyo seeladii dhaw the new mesh waxa way istaan public bay facebook igana haystaan wariim ka saaxil digan oo kala dhawaa qoladan macabadan ogaadeena waxa tiraa waxa shidaal filay waxa ogaadeen caawil idin magacaabay iska dabaal dega dhadeela mar haday ninkii axmed shidaal ku soo socday laba bilood ka dib axmed shidaal loo magacaabay meesha ha ha me axmed ashi inta labada bilood ka sii dabaasha shidaalka ogaadeenoo si dabaasho waan iska dabaasho aabada ku raad mar bakiidina ma doogaa idin ama kila ka shaad waxaan ka dhigi doonaa wuxu noqon doonaa meel ay ku qorantay DD oo halka STO ka dhigi doonaa ogaadinku maxamed deeq alfa mid taqaanay inaa kala maxamed deeq alfa maxamed iyo chain iska wadsay ma kartay new mesh xaafad dibadda dadka lama garanayba waxa weeye dadkii aan qaanayba ma aha mesh dad dambe ka aabadan ku garan ba miisa dad dhex tagriidi waad yaabreed waan kartay war xasan aadan maxaarka waxaad ka warantaa ina mid baa ku sheegay inaad sanad dinka leedahay ka wadhe ina surub haye ina surub horta yar ful yar ful sif aan baa tagana cid ka qaban caawin jirta ina surub sif aan baa sif aan baa soo garay muusan wuxuu dhagtay u saaray waan faahsan ma garatay waan kartay imaka hargeysana wax kala ma wuxuu islay shafalka oo horeeyaha lagu keeno lagu soo daro صح ولا وي فما استعمالي لفان استعمالي عمل بروجسناي ما قرص صح دولته موسان نكي ايلكا كوريدي لاوا اسا غوان نكي تا ريال ايلي انا اود وينا ابا هي خلي انا اود وينا كونتن كونو عود كاغا سو قاداي حدنا خولي يي مالكي انتو كدمي اخر او دري وا اخر او دري مكاس عيد سلو صح لا ودي قوس زي غور وا اخر او دري اخر او دري اخر او دري دانيو سلمان ودا النصيب وين تاغيرسان وين سو دوين وين سو دوين لكن و خيرادي سباي سمانتو مانتو كا لو قولادي غرحتي سرا وخلي دكاس و شنتي ريق قولادي كي كلوان اسك فسخني اوكي محات المركا ان وان غرت ان بدينا نسرا نونيك غراح كدايل ما دري الا ان رشنيك ورب نو وداي غراح كدايه dhiga soo garaacna xasan aadan way bilaabanto waxa weeye oo arkay kan oo in badan iyo jin dagaaga badan ba message kay soo diliyay oo arkay balkana askar miine balkana waxa kullay mid qana wiil kan waa askari looma ogala looma ogaran wareysi oo ma ada ma askari ma adu askari xoolay xool dhalay ha ku qoranaadeer anagu kadalka xoreeyaan leedahay iska raalaha u dhaw war garxajsa muuso muuso daran dawladda Soomaaliya ni Usmaan baana la yiraahdo shirkadda mustaqbal leh ayaa barnaamijkan soo dhameeyay waa inama ilaa 2000 qof ah ciidan hanbay gadar bay ciidan u yihiin jeegana uma aha hadhow markay soo noqdaana ninkan dhane imika dhaqtarka military ga weyn Xasan Aadan dhaqtarnimana markii hore u diyaariyay wana aqoonyahana hadhowna wuxuu ku noqonayaa un caarun bay toogan dhamaantood 2000 baa caar u tageen 400 ka taga jeegantaana barkeel soo riyay iga wallahi inay joogan Xasan oo ragaani wayna ka xaysan sawtar xil leedan ma garatay safaradu weeyay kowdi ada baasaboorka ku joogana waa ka Soomaaliya baas orto baasaboorka in aan u sheeg wallahi billahi dadka Soomaaliyeed ma aragtay meeshan ku jira
dad badan baa la walaa lagu dhaa passportkaas land iyo waxba lagu tagaa meesha oo meesha lagu tago ka Soomaaliya ku joogan uqdada iska aqoon bay bartay okay ku soo xasan hay tihorta Ethiopia lagu tagi jiro ka imka cid Ethiopia ma kuma tagtay Soomaaliland u sheegay ha tii xaqee lagu qaban doona ma wax ma gabiile ba loo goostay imka passportka Soomaaliland sheegay biir ba lagu tagaan ma imara haniyo waxaan gabiile bay soo wataan gabiile baa lagu tagaa bay soo wataan iyo wajaala lagu tagaa sheekadii ba gabiile bay dhaaf weeyday iyo kood buura maxaa qii qaban doontaa ma dawlad ba mustaamacna laba yidood buu tago ma dhaafin wariyalan khayriyadii maantaas u dhaafay hore waan garsay xasan aadan waxaan arkay maalin in khaalidii ay ka hor imanayeen oo maalintii asoo degaysay mar malaynay mise maalima kala meesha walid ku imaada somaha xerada way ku imaadaan ragan jooga guri dheer wixii habar gidir soo dhawaada garaxabsi habar gidir uun ba meesha caawa loogu ogliyay intii iyo qolada magaraan saay ee reer Bhutan ma jeerteen saddexa qol uma loo ogolaa caawa meeshan inta kale billahi calaykum salaam saxa ma jeerteen soo dhawaada waxa saldhig military ma ha de saldhig weyn isiin moqti marka ragga waa in soo dhaweeyo ma jeerteen okay abdul gas ciidankii soo dhawaada ciid markaa okay aaday imkay aaday soo fula gureeyeen waan aad ma wada xidhinaa okay ma hartiga soo dhawaadaan tartiga oo dhan soo dhawaada iyo waa meeshoodi ma garatay laakiin qoloyinka kala raalahada waa gartay xasan oo markaa in waxa tiri in meeshaas maalintaas arkay Khalid ay idin imanayeen oo xirada isku soo boqneen xirada waa dadku idin ku imaadaan mise idinka u taga dhalinyarada Soomaa waana noo iman kara waana tagi karnaa waa caadi labadaba free labada socdaalba waan gartay markaa training kana imsu soconaya imika qaybti military-ga irjiri baad baratay imi soo soconaya marka barnaamijkan October buu dhamaanay October dalera marka October markuu dhamaado maxaa marka xigeeyay ku sii xigeeyay de waa in dalka wixii joogay wala joogaysa saaxiibadeeda lagu galiyo loo qabanayo hawsheeda wixii caar u tageen oo tageen insha Allah taala warshay nagu jirtaa bisha kobaad sanadkan aan ragayno manii wallahi qur'aad fi aan baa sheegay laba kun oo nin oo wallahi ciidan military bartay oo gadar ka soo bartay wax de kuwan imika jeegantu meesha ku haysa waxa weeye xataa istaraatiijiyada meel loo weeraro ma yaqaanaan nidaamka defensive-ka iyo ma yaqaanaan wax yaqaanaan ma jirto carna waa nin korreyla marka hadde maalinba gelingeed baa ku qabsanaysa ma malayn anuu waxaan arkay kuwan dumar ha loo diraan dumar ha loo diro horaan u sheegay waxaan arkayaa habli garxajiso uu iibiyey 4.5 million oo khaliij carab haa dahra qasim maxamed ku dhigay billahi calaykum orod ka saaxo anigu dumarkay ilaahay qaanay xiligi soo jeedaan anaga leeyin okay waan gartay maxaa tiri habli beesha garxajiso uu iibiyey 4.5 million ha ha ma de uu haystaa ciidan badan uu helay xawaadka ha sax wax badan uu helay okay xasan aadan maadaama imika adee runtii xaq barnaamijka gaar ah dhumaa iska warshan doonaayo xaqqa hubkii waxaas iyo qaabkaas laakiin waxaan jecelahay waxyaabaha iska caadiga general aidid bashir muse okay general aidid oo ongal wal general aidid ilaahay uu xariisto oo taageersan marka حسن aadan hadhow marka imanaysan oo kale xagga garowga kasoo galeysan mise toos baa arkay soo imanaysan cidii la xiri karta ma jirtay ragadar u shaqayaatiin mogti ragadar baa tiin mogti gadar ayaan tiin cidii ku cabsoona ma jirtay de dawladdu maba ka shaqaynaysan ma imanka waxa intaan soo maqanay waba de la bedeli dooraba waxay ku heegan doontaa undee madaxtooyadii wata loo reey la buurti ka sheexnaydo xaggaas sunbi dawladdu uu la doonaa warbarahan idiin marayaa ku dhex buu ku leeyay maxamed deeq alfa ma gadal buu joogaa isaguna barri baan idiin marayaa buu leeyay maxamed deeq alfa oo qorantay gadal buu joogaa barri baan idiin ku imanayaa buu leeyay xerada moqti waan gartay waan ku soo dhaweynaa de okay marka xerada balqaabka loo joogo iyo qaabka training ka ma subaxiba kacadaan imisa saacadood baa sameeyaan training ka dadka barnaamijka xagga dambe kasoo galay barnaamijkan waxa khadka noogu jira xasan aadan qoobay oo markii hore ahaa dhaktar buuxa ahaa imikana ah dhaktar ciidan oo gadar jooga dhalinyarada gadar loo soo qaaday weeyaan haddii aad rabto inaad gadar timaado ama ciidan lagu qoro ama barnaamij lagu sameeyo xasan aadan baad kala soo xiriiraysaa xasan imika lacagta imika dadka laga qaadaya waa imisa mashan kun ba
برامجك مسو مرة إمك إمك هاوش يسمع إذا ما شرت إمك عيدو حيبين إذا ما شرت مرك هر لكن واحد الشيء جاي عشان كوني أبو قاري العكس أوكي ها صح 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 ما شيءان تا ضد أنت حفيزي العك قاعد قاعدين كله برنامج ما ندي سوسار أنا قدر ما يقدر سوسار كرابة هل نقدر حد سوسار ورني واحد ميدا عيدو كتشوكتني يوم يسون نقدر حد سو والله سوسار وهم يستقبلين بيدي نقدر حد سو قرا سوسار قدر عد كلا لغة ما يقان ما قرتين عد الله يه عد كلا أمين نكلا را تميم عد كلا كجرم يوم يسون ولا ذاهين أمير كسماء أمير كوش وكله يبعد سجلتي سو تميم أردنا لي نقدر حد سو هذا أوكي ما هو ماذا كلام ولا قرمة؟ ممكن وين؟ تمام أوكي. إن مركّة حسنا إن بالقاب كترين كوس ميسان إن صبح وراك عضان ترين باص ميسان ترين كلاس مش صار على باص مين؟ لا في فور قرين أو مارن أنت وراك. شن صار على باص مين؟ آه. وقرتي. إن marka bay korsiyoonka shan sano la dhigta saddex sano afar sano waxa ay noqonayaan suma korsiyoonka inta la dhigto muddo korsiyada qof oo qaar boo noo qaar waa saddex bilood qaar kood boo noocii loo diray weegin laakiin saddex sano badanay korsku ahane saddex sano badanay noos waxaan aad raxsanahay dhalinyarta xaafado dhan ayaa bay igala soo hadashay gadar oo aduuna dad gudoomiyahoodu ay dhalinyaradii aad coach ka wahayd ayaa meesh dadku kubad ciyaari soo dhan ma sha Allah wallahi idu ka magrade ila ninki gaabnaana hoteelka u weyn magaalada isaga noo hayo markaan tuna dooxan saaxna ninki gaabnaayna beesh muxtar beesh ma wax sheegta mark barwaa wada hoteelka ugu weyn baa yaba lagu dooxan laba hoteel oo weyn oo abtigi leeyo labada hoteel la seexdo magaalada lagu degabo labada een markaas u fiixdaba leeyeen meeshan een hotelka ugu weyn bay leeyeen samaa ayuu haya ha ma sha Allah wallahi ma rag baa isku helay meesha Soomaalida dadka jooga balka waran ee ma taliid ma jirtaa meesha taliid waxa farta shanti Soomaaliyeed buu joogtaa yo ونوكا جراي نكا جراي ستكداي وريان هيكاني نفرمون نكاي جراي ويغاك صوتي من دريمي اذا كتبون مسوى عالم عما سيشو ذا سكي لاني هدو بلوك حسن نقبلوك وحاني وتكوينيس ورسام ربان موكتي ونكسو حفظتني كرمان وحدي انت وحدي سيدك بوضع وعادي لك سوطان كل مره هادي انا يبي سنس اوكي marka in xasanow in saad sheegtay dadaliyadii oo dhan baa joogtay meesha in chance kan helay lacagtana lacagadu fiican baa leeyahay yurba lagu qaataa lagu lacag qaataan iska sheegina moogti sifya lacagtu baa lacag waliya qaataan baa leeyahay ma sha Allah ilaahay barakeeyo oo debayman ka meesha qofka askariga gadarigi iyo qofka dhaqtarka ayo ma waxaa soo xuquuqda wadan caalami ah wadan horumaray demokraasi kale wadan ka shidaalko abu shidaal baba tiin badi shidaalka ku qubaysanaysan ba wan gartay dalki petroleum ka en chaanis kana mar labaad ma jiri kara waa laga yeeyay xasan dadka in fursadaas ma la siin kara oo laga yeeyay sanad 5000 in laga gaad laga yeeyay 2000 oo kale lagu daro ayaa laga yeeyay 2000 qof kale in la qaato sanadkan mise sanadaha soo socda in this year sagaal iyo laba kun iyo sagaal iyo toban ka hortii intaan la gaarin ilaa bisha 12aad in la helaa laga yaa fursad aan mar labaad in isu sanaytiga bisha okay marka ee me imka kan imka 12aad aan waan gartay war ku keeban tuura bashir muuse muxuu leey keeban tuura inaad arkay keeban muuse handaraab ugu taageersanaa in tuura ii soo sheegay daana tuuray ma ninka xinif ugu qorantay war ninka xinif ugu qorantay waa gaadsanay daayinow ma waxa weeye waa taarso waa taarso daayina kaas taarso haddii bigiisay suugay waan gartay aan marka 2019 kala qaadanaya dumar ba ku jiraan dumar ba isku jiraan may
دمر واحد ربني عيدك عارين هبل بدن لقو دري فعيدك عار رجع كوب فلان دمر بعد شيء كان توصل دري سمير تجيب أبينا سا حتى هبلوس أو ترتوس أو قوي مايا حليب مرايت في ميلاندر هذا شيء كان بعطيه كم سوق بني هذا ما قرأت أو شيء كان سوق بني يسكت بيجي تطرف ثان أوكي هاي كشيء كان الساتي سوق أبوه ما يورث ما أدم كوريشنا يعني هذا ما أدم كوريشنا أوكي وان قرتي المبارك وحديها يهودي اللي كوجوين ماشى الضوحة وبدورون يبون نقطة واحد اللي يقولي مكلم أركو دمر قدريان أبو شقيا اللي يقول نكي وأكل الدجال اللي يقولي إلى هوا بركية ورلوق أشكور رجت كلي ورلوق أشكور رجتنا عوان كان هذا أشكور رجتنا عوان كان أشكله إنه عوان كم واحد أشكله يرسيل أشكله سيل دم تقارن كبد مكوي يرسل وان قرتي مركا بحصنا بالسبورتس كي هذا يجي جدا بيجي كورن مع جران كي سيل ده سيدنا وقلي ما يركن يو كان كلاك حجة يدل جا ما حد لين يردوا حساب تمويل لو وطن ماشي لقى دكتي مال عشرة هذا لقاطه وتشكي يري ما صار لقول استه ما حكون عاد لين يردي سؤال عن ربعين كويديرهم تي جران كده ما يسيل ده سبورتس كي مثيران أو واحد جرامان الله مسيو كبد الله مسيو وما حي صوته حسن واقع قايبان في ليه حسن آذن أوكي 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 أنا يوم بسوق وأنا قبل شوي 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 شيء جديد ترى بقى شيء جديد بسوق وأنا حسن سيو جراعين بيقول كيف سعرنا كور لا شيء كان كده حسبوا جوان كوجاري سلمان وضع النصيب بلوير كهذه نكاس السوق بنيا and برنامج كويس وريسي تهض انت وراي نقول يا كاتو دور قف عن سوق بنيا ودي تذكي ورقف عن قرن يا رباني وقف تذكي ان هرجيسا وربا اسمع غني موكت نوني كمان سقرنا تلو بلن كنا سوق بنيش هلا محمد إن هذا هلا ما هرجيسا يا ذو أرو سيرد دي مرة بايو على مدة إيري داس أدو واحد محمد هيبو وين ضغطة ما وين ضغطة كان لي بحما لو قف عن سيني يا ومولي السنة يو برامج كان يلا شير قريني برامج كان كل هو إن برامج كان أولي مي يرابا لغي عبا موكتي وحبا شير قرن وسوريس قار موكتي ونقاح حتيان شاقان تنقاح حتيش موكتي اللي بي ما كان دقيه هدو مركا كبحوك حاليو مرايد سومال لاندر دينا روان كسوق بان الله حاليو مي بلسوق كبردنا سوق بان ايه عاو ورداني سوق بان الليه دحي كبرداني هدان العاي تمي ديوان كسوق بان عاي انقو مو بهنين موكتي سوق عد صنب المرة بعد كامردان كو شقين حاليو مرايد كامردان كو مشقين سوق سوق عد صوق وارهو تيل حديك تكور ومحديك تاهي دو و يا جودي أماد ماد يور خيره ماد أحمد نحقد وروح هرجيسال كده كده شو رتين ما نقول تروح هرجيسال ما هي أنا صعب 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 كده ما نقول وان كرتي يا ونيو حقد هيد حقد دقيت ما بل شوف دخل شو شيء على كده سوماليا كتير سوماليا حقد كتير Oh, ما هو شالات كده غيره شالات هي. ما هي ضرورية مشا. يا. أنا وين بسوق العاوي ضرر باكتي. هي ضرر باهي. ها.